subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiyeysaa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo dowladda federaalka ka dalbaday in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada doorashadana ay wakhtigeeda ku dhacdo; guddoomiyaha degmada Luuq oo sheegay inuusan aqoonsanayn maamulka Jubbaland xilli uu khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulkaasi; xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka oo maxaabiis ku xirnaa xabsiga Jowhar ka sii daayay; Puntland oo sheegtay inay gurmad gaarsiiyeen qoysaskii ugu badnaa ee saameynta ku yeeshay fatahada wiyiga Shabeelle ee Beledweyne; hay'adda culimada Soomaaliyeed oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Sheekh Soomo oo ku weeraray Sheekh Umal; ciidamada Jubbaland oo kordhiyay howlgal ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Kismaayo; iyo Britain oo sheegtay in caruur u dhashay dalkeeda ay saameyn ku yeesheen colaadda Syria. warbal iyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo jimca taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11-aad sanadka 2019 warkaasi oo dhan saaka waxaa aqrinaya sawiriheenna xafso khaliif cumar waa mahadsan tahay warsoo saaraheenna saaka cali ibraahim cabdilaahi بسم الله الرحمن الرحيم جمعة ونكسن نغستيل كسو دوادا وركا صباح عيد عبد كولمي ففحصنا قولها امان كي قرمد ميدوبا يا دولده فدرالكا سوماليا كدلبداي ان لا دمهيو خلاف كلا دخيا مامول غوبليد جدا دورشدنا اي وقتيدا كو دحدو وها وربخين نوغ دياريارنكن عبد القني عبد الله ابراهيم قولها امان كي قرمد ميدوبا يا كولان غار اه كيشي حالدا سوماليا waxay diirada saareen arrimaha doorashooyinka khilaafyada siyaasadeed ee dalka amniga taageerada caalamka ee Soomaaliya fatahadii dhawaan gobolada qaar ku dhuftay arrimo kale shirkan golaha amaanka ay sida gaarka uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya waxaa shir gudoonka iyo xubnaha kale ee golaha amaanka marka laga soo tago ka qayb galay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan safiirka Soomaaliya ee xarunta qaramada midoobay Abu Karbaale gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliima Yare iyo xubno kale dhammaan dhinacyada arrimaha Soomaaliya daneynaya shirka ayaa si gaar ah diirada u saaray doorashooyinka oo ay ku talinayeen in aad looga taxadaro caqabado ku yimaada. James Iswaan oo ah wakiilka UNK ee Soomaaliya ayaa warbixinta uu siiyay golaha amaanka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay sameysay horumar dhanka diblomaasiyadda oo uu soo qaatay heshiiskii toddobaadkii hore ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. On the diplomatic front, President Mohamed Abdullahi Farmaajo and his Kenyan counterpart, President Uhuru Kenyatta, met last week. Madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkii hore gaaray heshiis dib loogu yagleeray xiriirka labada dowladood oo ilaa bishii February madmadow uu ku jiray. Been strained since February. Wuxuu soo hadal qaaday James Iswaan in si loo gaaro higsiga 2020-kii doorashooyinka Soomaaliya la qabtay shirar looga hadlay horumarinta Soomaaliya oo uu qayb ka yahay midkii Soomaaliya ee beesha caalamka ee bishii October 2022 lagu qabtay Muqdisho. Wuxuu Iswaan Carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay wada shaqayn dhexmarta dhinacyada Soomaalida si loo gaaro doorashada la rabo. Progress on the ambitious agenda for 2020 will require a high degree of political consensus. This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and legislature. Si loo gaaro 2020 doorashada la rabo, waxaa loo baahan yahay wada hadallo iyo wada shaqayn u dhexeeya dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada, u dhexeysa fulinta iyo sharci dejinta, u dhexeysa madaxda talada haysa iyo kuwa aan xilka hayn, u dhexeysa qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, women's and youth groups who give voice to so many Somalis. Wuxuu wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya sheegay sidoo kale in caqabad aan la dhayalsan karin ay ka dhalatay khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada. After more than a year without effective cooperation between the central government and key federal member states, this situation has become an obstacle. Muddo sanad ka badan oo aysan jirin wada shaqayn wanaagsan oo dawladda iyo maamul goboleedyada
ayaa tani waxay noqotay caqabad hortaagan gaaritaanka iyo xaqiijinta qorshayaal qaranka muhiim u ah to improving and achieving important national priorities. Madaxda Soomaalida ayuu James farin adag u diray. Somalia's leaders must act urgently to break this stalemate between the center and the federal member states. Hoggaamiyeyaasha Soomaalida waa in ay isu soo dhawaadaan iyaga oo fiirinaya danaha qaranka. In the interest of the nation. Sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu diyaarinayo ayuu soo hadal qaaday sidoo kale. I wish to underscore the critical importance of Parliament passing the electoral code and adopting amendments to the political party's law before the end of December. Waxaan rajaynayaa in lagu guuleysto xeerka doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka hor yaala ka hor dhamaadka bisha December ee sanadkan. Dib u dhac kasta ee ku yimaada xeerkan wuxuu keenayaa halis ku timaada jadwalka doorashada. Any delay in this timeline puts the 2020 electoral calendar at risk. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale James Iswaan wada shaqaynta siyaasadeed ee dhinacyada si gaar ah kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore. In this regard, I very much welcome yesterday's meeting between President Mohamed Abdullahi Farmaajo and his two predecessors. Waxaan soo dhaweynayaa kulankii dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ee arrimaha siyaasadeed looga hadlay. And encourage more such consultations. Dowladda Soomaaliya ayuu Ambassador Iswaan ku adkeeyay inay doorto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. I call on authorities at all levels of government to ensure that political space is preserved. Citizens must have the right to speak out, to access media, to organize and meet. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan hay'adaha dowladda in la hubiyo ogolaanshaha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Muwaadiniintu waa in ay xaq u yeeshaan hadalka, in ay warbaahinta heli karaan, is-abaabuli karaan, ayna kulmi karaan, iyo in ay u safri karaan saaxiibadooda jooga meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. And to travel to engage fellow Somalis throughout the country. Wakiilka kama reebin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo farriintan ayuu u diray sidoo kale. I call on all political leaders to act with responsibility, to eschew violence, and to protect the integrity of national institutions. Sidoo kale waxaan hoggaamiyeyaasha siyaasadeed ugu yeerayaa in ay si ay mas'uuliyad ku jirto u dhaqmaan, ayna iska ilaaliyaan wax kasta oo rabshado abuuri kara, iyo inay dhowraan shuruucda qaranka. Wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybaha kale ee khudbadiisa wuxuu kaga hadlay fatahaadihii ku dhuftay gobolada qaar ee Soomaaliya. Mar kale baaq ayuu u jeediyey in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalada u dhexeeya dib loo bilaabo. Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn maamulka Jubaland oo degmada gudoomiyaha ka yahay hoostagta xilli uu khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Maxamed Cabdullaahi Gardhoob, gudoomiyaha degmada Luuq oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay inuusan hoostagin oona aqoonsanayn maamulka Jubaland oo marka horeyba uu u soo magacaabay xilka uu haatan hayo. Gudoomiye Gardhoob ayaa shaaca ka qaaday inta laga helayo maamul Jubaland oo loo dhan yahay lana aqoonsan yahay koor ay hoostagayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Inta ayuu sii raaciyay hadalkiisa in dhowaan ay saldhig u noqon doonaan dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay yeelato Jubaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waa aqalkay, maamul goboleedadana waa furooday. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxda hadda ka taliso deegaanada Jubaland, annaguna markaa wax soo harku taageersanaya mowqifka dowladda federaalka, waxaa la rabaa inaan saldhig u noqono Jubaland cusub ee la aasaasay ee dowladda federaalka ay rafaynayso. Anagu waxaan ku magacaabanayn marka hore sistamka dowladda Jubaland. Mar haddii dowladdiiba aysan aqoonsanayn, annaga dowladda federaalka Soomaaliya loo tageynaa inta laga helay ani wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka hoostaga ama mowqifkanaga waa buu sheegay waxa uu isku bedelay waxa uu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana dowladda Jubaland. Gudoomiye Gardhoob ayaa ka mid ahaa gudoomiyaashii loo kaxeeyay dalka Ethiopia mar wax laga weydiiyey diidmadiisa ku aadan Jubaland in ay la xiriirto safarkii loogu qaaday Ethiopia ayaa wuxuu ku jawaabay sida tan. Safarkanaga hadaan Ethiopia noqofku uu safarka Ethiopia uu safri karaa keliya uu safri karaa meesha doona uu safri karaa madaxda deegaanada meesha doonaan bay u safraan anagu laakiin sidaa kuu sheegay waxa weeye ku xaqiijinaya dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagnaa iyadaasana ka amar qaadanaa inta laga helayo Jubaland ay dowladdu saldhig u tahay oo iyada
booliska oo sharciga dastuurka dalka u yaal uu ogol yahay gudoomiyaha uu joogaa degmada uu imaaday anoo ismaan la arag mowqifkiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu rabanaa inuu isaga noo sheegi doono laakiin annagu waxaan ku ogtoonayn nin dowladdu dib balan la gudoomiyaha gobolka uu ahaa isaga la rabaa markii uu mowqifkiisa cadeeyo taasiyada way jirtaa gudoomiyaha degmooyinka luuq balad xawiye dowlad ayaa todobaadyo ka hor loo kaxiyay dalka Ethiopia halkaas oo maalmo kooban oo ay joogeen kadib hadda hadalkan uu ka soo yeeray gudoomiyaha degmada luuq degmadiisa Jubaland ku aadan balse waxaan la ogeyn inay la mid yihiin gudoomiyasha kale ee balad xawiye dowlad xeer ilaaliye ku xigeenka qaranka ayaa wax uu maxabiis ku xirnaa xabsiga Jowhar ee gobolka Shabeelada dhexe ka sii daayay Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar naga soo diray saldhiga magaalada Jowhar ayaa ah xabsi lagu xiro maxaabiista xukuman iyo kuwa aan xukumneen taasoo ay jirto xabsi la'aan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle xabsiyadii ku yaalay Jowharna ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ku xogeenka xeerarlayaha guud ee qaranka Dr. Khalid Hassan Nuur oo soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa kormeeray saldhiga magaalada Jowhar halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala saldhiga waxaana ay kaga warbixiyeen in saldhiga ay ku xiran yihiin maxaabiis xukuman iyo kuwa aan xukumneen oona isku yahay xabsi iyo saldhig xilli aysan jirin xabsi ku yaala magaalada Jowhar oo maxaabiista xukuman lagu xiro Dr. Khalid Hassan Nuur xeerarlayaha ku xogeenka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maxaabiistii mid u wareystay kuwaasoo uu ka sii daayay saldhiga maxaabiis si sharci darro ah ku xirnaa kuwaasoo gaaraya tiradooda ilaa 8 maxbuus ay ku jireen haween xeerarlayaha ku xogeenka dowladda Soomaaliya Khalid Hassan Nuur oo arrimahaasi ka warbixinayna waxa uu yiri aan ka bilownay saldhiga runtii sida ay soo gudbinay duruf adag aan ku aragnay dadkan waxii aan meesha ku aragno dhibaan u gudbinay intii oo maarata bilaash ka waxreed waa la siiday ilaa 8 qof waxaan ugu ku aragnay gabdho oo ilmo nuujinahay ba xabsi ku xira gabar ilmo nuujinaysa waa taqaaniin xabsi ma gasho sidoo kale waxaan aragnay dad oo sakaraad oo jiran dad badan oo aan kiis loo hayn oo la iska soo xiray insha Allah alxamdulillaah waa ku guuleysanay intii maarata iska xireed inaan la siidaayo intii jirnaydna caafimaad loo fidiyo kuwii kaloo meesha ku harayna ay gobol fiican iyo nadaafad helaan nadaafadiina insha Allah berri aan u ballansanahay in si fiican loo nadaafiyo wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xalilaalinta guud ee qaranka ayaa waxa ay kormeer ku sameyn doonaan inta ay joogaan magaalada Jowhar maxkamadaha ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar maamulka Puntland ayaa sheegay in gurmad ay gaarsiiyeen qoysaskii ugu badnaa ee saameynta ku yeelatay fatahaadii uu sameeyay wabiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya madaxtooyada maamulka Puntland ayaa shaacisay gargaarkii dhawaan ee geeyeen xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne kaas oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadii wabiga Shabeelle uu ka sameeyay magaaladaas wasiir dowladda wasaaradda madaxtooyada maamulka Puntland maxamed xasan oo la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyay inta uu leeyahay gargaarkii ay beledweyne geeyeen ee tirada qoysaskii ay ugu talagaleen waa tan gaari oo mid yahay in tareer kun kishna toddoba kun oo qoys baa loogu talagalay raashinkaas 4 kun oo qoys ayaanu siinay madaxweynaha nagala soo qayb galay maxaa cabdiwaare oo isagu gonto ka ahaa qaybintii dadka u baahan yihiin dadkani in wabiga biyaha ka baxay horta gidaar loo sameeyo oo laga difaaco oo dad khubara ah loo keeno way u baahan yihiin waayo lagama rari karo ummadda dhan ee reer Beledweyne ee meesha joogta lama rari karo laakiin waxaa la qaban karaa in wabiga dhinaciisa difaac looga sameeyo biyaha taas waa qodobka koowaad qodobka labaad dadka aanu aragnay dad aad u tabar daran biyo fiican lahayn hadday carshaan dhoobada iyo laga sameeyo xarumaadka ay lahaayeen biyo qaadeen waxay u baahan yihiin dadkani gargaar caalami u baahan yihiin waxay u baahan yihiin hoy waxay u baahan yihiin daawo waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah waxay u baahan yihiin cunto waxay u baahan yihiin wax ka dilaacday meesha kaneeco waxay u baahan yihiin wax allaaliyo lagula tacaali lahaa kaneecada sida looga badbaadin lahaa dadkan shacabka reer Beledweyne ee ka barakacay xaafadahooda ayaa inta badan dib ugu laabtay guryahooda maadaama dib u laabtay biyaha bubiga waa mahadsantahay Cali
gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salad iyo culimo kale oo ka tirsan hay'adda oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Sheikh Soomo uusan ku matalin hadalkii ka soo yaray maalinkii shalay ahayd uu ku weeraray Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Sheikh Soomo ayaa ku eedeeyay Umal in dad badan ay dartiis qabri ugu jiraan isla markaasina uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Sheikh Bashir ayaa sheegay in Sheikh Soomo uusan kala tashan jeedinta hadalkaasi isla markaana aysan ku raacsanayn, isagoo Sheikh Soomo ku eedeeyay in haddii uu wax ka tabanayo Umal ay ahayd in uu la wadaago culimada kale ee kala tirsan hay'adda culimada Soomaaliyeed. kelimada ayada kelimo Sheikh Soomo oo culimada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah. Midda labaad waxa weeye, haddii sheekhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal u qabo, in waxay ahayd culimada uu maaragtay in la soo xiriiray ahayd, wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka sheekhu inuu maaragtay aan ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayn leh, hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanteen mas-uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaato ay jiraan ama nabiga sallallahu calayhi wasallam loo gafay ama diinta loo gafay in waxay ahayd maxaanku yiraahaa laswareystay ahayd oo waxa jira la sheego, si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato. Tan kale waxa weeye sheekhu kelimadda uu sheedeynayo insha allahu tacaala waa kelimo caama, waa nasiixo caama, waxa weeyaan dadka lagu baraarujiyo war dhibka nahaya oo kala noocnooc ah, oo intaasoo nooc ah dhibkaa nagu dhacaya cabaarha nahayay, muxuu nagula dhacay, maxaa looga bixi karaa. Wuu ka hadlayaa sheekhu yar, sheekhu wax gaar ah ama kooxaysi ama firqo ma ka hadlayo. Ciidamada Jubbaland ayaa kordhiyay howlgal ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa saaka lagu arkayaa ciidamo kala duwan kuwaasi oo baaraya guryaha iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalaya wadooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. howlgalladan oo bilowday habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale lagu baadigoobayo kadib markii ay laamaha amniga ay xog wareysteen raggii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca qaraxyada oo ay gacanta ku dhigeen maalinkii shalay ahayd, ayaa waxa ay sheegeen in rag kale ay magaalada ku jiraan, sidaana ay laamaha amniga ee Jubbaland ay baaritaanka iyo howlgalladu ay ku wadaan. idaacadda kulmiye oo la xiriirtay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay wadayaan ilaa iyo ragga kale ee la soo qabanayo ee ku harsan gudaha magaalada Kismaayo. howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa horkacaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland kuwaasi oo sheegay in ay soo qabanayaan rag kale oo la sheegay in ay ku jiraan gudaha magaalada Kismaayo. maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayay howlgallo loogu baadigoobayo arag Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo. warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno, tiro caruur agoon ah oo haysata dhalashada dalka Britain isla markaana ay saameeyeen colaadda dalka Syria ayaa loo qaadi doonaa dalka UK sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. caruurtan ayaa noqonaya muwaadiniintii ugu horreysay ee u dhashay Britain oo laga soo dhoofiyey waqooyi bari Suuriya oo in muddo ah ay maamuli jirtay kooxda la baxday ee dowladda Islaamka. caruurtaasi aan waxba galabsan ma ahayn inay dhibaato la kulmaan, ay kala kulmaan weliba colaadda dalka Syria, ayuu yiri Dominic Raab oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain. caruurtan ayaa kuwooda ugu horreeya waxaa dalkaasi Britain la geyn doonaa maalmaha soo aadan, sababo amni awgood lama shaacin macluumaad ka badan oo la xiriira arrinta caruurtan dib loogu celinayo dalkooda Britain. warbixin qoraal ah oo ay soo saartay oo uu soo saaray Dominic Raab ayaa ku sheegay
waxaan fududeynaynaa in caruurtaasi dalka dib loogu soo celiyo sababtoo ah arrintaasi ayaa ah mid sax ah oo ay tahay in aan sameyno waa in arrimahooda gaarka ah lagu xadgudbin islamarkaana lagu caawiyo sidii ay u heli lahaayeen nolol caadi ah kooxda la baxday dowladda islaamka ayaa horaan maamuli jirtay ilaa 88 kun oo kilomitir oo square oo ku yaala galbeedka suuriya ilaa bariga dalka dariska ah ee ciraaqa dowladda britain ayaa in muddo ah ka cagajiidaysay inay dalkeeda ku celiso muwaadiniinteeda ku biiray daacish oo laga soo qabtay deegaanada ku yaala dhulkii ay kooxdan maamuli jirtay guud ahaana warkii subaxeeda cadda kulmi waa naga intaa cidda warkii ugu seega waxay ka heli karaan radio kulmi.com dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka beledweyn cadaado iyo gaalkacyna waxay naga dhageysan karaan radio hayaan cadaado iyo wadani maraykanka haddii aad joogtana soomaaliya american radio ayaad naga dhageysan kartaan guud ahaan caalamkana live streamka iyo facebook page live kana waad nagala socotaan amaan allah.